xogayaha dawladda hoose ee caasimadda Hargeysa Siciid Nuur Jaamac uu maanta warbaahinta la hadlayay ayaa wuxuu faahfaahiyey halku maraayo nadiifinta suuqa weyn ee uu ahayn ee magaalada Hargeysa, isagoo ka hadlaya arrimahaasi arrimo kalena waxaa hadaladiisii ka mid ahaa: maanta waa maalintii afraad ee laga shaqaynayo si toosa suuqii dhexe ee uu ahayn ee dhowaanta waxyeeloobay. Shaqadu weli ma dhowaa, aad bay u badan tahay shaqada halkan taalla, weli waxba lama dhimin, laakiin weli waxa la dhammayn kari laayahay waxa weeye waa haraagii dabka ayaa weli shaqadiisu socotaa. Haraagii dabka marka la eego waa wixii bir iyo qashin iyo dambas iyo gubnood u kala baxay, taasaa u baahan in marka la guro oo suuqa laga nadiifiyo. Sidoo kale waxaa loogu talagalay meel gaara in la dhigo, meeshii gaarkaa la dhigay dadkii baa looga taag laayahay, iskaraab lagu itixaamay bay dadka ka deegeeyayaan. Sunta iyo khatarta faraha badan ee laga digayaana way ku jirtaa. Dadweynaha waxaan ugu baaqaynaa halkana si habloon ee la dhigayo qashinkan ee horena loogu shubi jiray dhiigga, fadlan khatar caafimaad baa meesha taalla, ha ka fogaadeen. Laamaha amniguna intaa way ka shaqaynayaan, boliis fara badan baa jira, mar walba boliiskii waa la dhaafayaa, waa laga dhuumanayaa, waa la xoogayaa, waa la jiirayaa. Waxaana loo jiirayaayo dadka looga taaglaya khatarta meesha taalla. Runtii waa wax lala yaabo weeye, taasna waa taa weeye. Dadka kale shaqadu weli ma dhowaa, shaqo badan baa inoo dhiman. Waxaa loo baaqaynaa dadweynaha reer Hargeysa ee iskarogooyinka waaweyn leh iyo cagafyada inay mar labaad ku soo xoojiyaan shaqada halkan ka socota. Shaqadu way ballaadhan tahay, waxaa la qiyaasaya ilaa 3-4 cishoo kale inay sii soconayso. Halkan qashinka yaalla ma yara, biraha yaalla iyo hadhaaga dabka ka hadhayna ma yara. Wixii Hargeysa jooga iyo nawaaxigeeda ee iskarogooyinka waaweyn ee 16 mitir kiyub iyo wixii ka badan ah, waxaan ugu baaqaynaa inay shaqadaas soo galaan iyagoo si tartiiba isaga soo diiwaangelinaya xafiiska dowladda hoose ee gaadiidka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaan bahda saxaafaddana, waa ugu mahadcelinaynaa. Shaqadana waa idinkaasoo waa arkaysaan, suuqa inuu ahayn insha allahu tacaala Hargeysa way soo kabanaysaa. Ugu horreyn ilaahay baa mahad iskale, saaka waasan baa inoo baryey. Waxaan ku guda jirnaa shaqadii aanu ka wadnay suuqii wanaayo waaheen ee lagu nadiifinayay. Waa maalintii afraad ee aanu ka shaqaynayno nadiifintii ama qashinkii dhex yaalla suuqan waaheen aanu kaga guraynay. Si wanaagsan bay shaqadu noogu socotaa. Dhammaantiin waa idin mahadnaqaynaa, bahda saxaafadda iyo guud ahaan dadkii nagala qayb qaatay shaqadanba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Meel marka laga shaqaynayo inaynu ku soo yaacin, inay iska ilaaliyaan. Sababtu waxa weyn, imika dab baa dhacaya way ku soo yaacayaan, cagaftana laga shaqaynaya way ku soo yaacayaan, khatar bay ku iman kartaa. Imika dadkaa dhan ina ag jooga, inay naag joogaan dee ma ahayn, annagaa riska u bareedna khatar ku jirna, in khatar la wadageliyo maaha. Waxaan markaan ka shaqaynaa waa kimikalska fariintan dadka faraynaa. Waxa weyn, markaad gurigaaga tegtid walaalo, dharkaad xidhan tahay, bedel caruurta iyo guriga hala tegin, ka taxadar. Waxaasoo dhamba waa ka mid, waa inuu dadka halka ka shaqaynaya maaskaal u xidhan yihiin, sababtana u xidhayna wax kale maaha. Yunifoomka adag baa la siinayaa inuu hadhow toolo isagiina laga badbaadiyo. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galayd, wararka Iftiin Soomaali TV, Hargeysa.